alxamdulilaah ilaa iminka numbarku wuxuu marayaa meel la oran karo ilaa iminka waa la hayaa, waa la xakamaynayaa. Maanta oo aynu joogno numbarkii shalay toola la diray marka laga reebo 60 qof oo laga qaaday dhiiga gobolka, waxaa runtii ay noqdeen sida bulshaduba ay ka warqabto number gaaraya ilaa 22 qof in xanuunkaasu asiibay. Geeridu waa xaq, waa mid markastaba imanaysa, waa mid aan ku wada xukumanahay. Bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Buurama, waxaa hospitaalka ku geeriyooday 5 qof, 5 qof oo runtii resultigoogii waxoogana la hayo. Laakiin waxaan sheegaynaa percentage-ka lagu xisaabtamo ee ah in intee leeg buu caabuqani dadka asiibaya, in intee leeg buu gaaray, halkee ay tahay xaddiga inuu gaari karo la oranayo, waa qorshe u baahan runtii in hirgelintiisa annagu haddaan nahay wasaaraddii horumarinta caafimaadka, dee balaankii iyo qorshihii waan haynaa, waana waxaan ku shaqaynaynaa, ku maamulayno, in ku hoggaaminayna shaqaalaha. Bulshaduna qayb bay leedahay, annaguna qayb baan leenahay. Qaybtaan annagu leenahay waxa weeyaan, hadday noqoto wacyigelinta, hadday noqoto daaweynta iyo baxnaanintaba, inaan diyaarino goobihii dadkaasi lagu ilaalinayay, goobihii lagu daaweynayay, iyo wixii dadkaasi oo dhan lagu manage gareynayay. Wacyigelinta qaybtaan ku leenahay waxa weeyaan dadkan inaan u sheegno bulshada sidii dhibaatadaasi ay u imanayso iyo sida layskaga difaaci karo. Waxaa la yidhahdaa prevention is better than cure. Daaweynta dadku ay filayaan ee inta badanna dhibaatada kahortaga ayaa ka wanaagsan. Xanuunkan maanta aan ognahay ee dilaaga ah ee caalamka oo dhan khalkhaliyey waxa weeyaan waa xanuun kahortag leh, maaha xanuun daaweyn leh. Lama oran karo qofka uu ku dhaco marka ay dhibaato gaadho ee weliba uu faraha ka baxo daaweyntiisa maxaa loo heli waayo. Laakiin kahortaga ayaa ka muhiimsan daaweynta. Waa tamar kasta aan leenahay bulshada aan u soo jeedinayno, war waxaad u dhegan nuglaataan fariimaha kala duwan ee la inii soo gudbinayo, kuwaasi oo ah kuwa lagula tacaalayo xanuunkan inuuna faraha ka bixin bulshadeenna. Inta dhiban waxaan leenahay Allah caafiyo, inta annaga gacantayda ku jirta waxaan u taagannahay inaan mar kasta 24 saacadood, minute kasta, saacad kastaba, waqti kastoy timaadaba inaan anagu daaweynteedii iyo management-keegi aan gacanta ku hayno. Shaqaaluhu tababaran baa jooga, shaqaalahaasa lagu og yahay, annagu waanu dul joognaa, wixii baahiyay hayaan baan la daba joognaa. Aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinayaa wasaaradaha iyo maamulka aan wada shaqaynta leenahay, isku dhownahay. Qorshayaasha kala duwan ee wasaaraddu ay leedahay waxaa ka mid ah 1, iminka waxaad ogtihiin magaalada Buurama marka laga tago gobolka Awdal 3 degmo oo ka mid ah ayaa waxa laga sadgareeyay oo ka jira waxa loo yaqaano shaqaale xog ururineed. Shaqaalahaasi waxay dhanyihiin 44 shaqaale. Waxaa looga baahan yahay qof kasta inuu maro 30 ilaa 50 qoys inta u dhaxaysa. Dadkaasi waxay soo gudbiyaan oo ay ka shaqeeyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Buurama, degmada Buurama iyo gobolkaba. Dadkaasi waa dadka keena xogaha dadka calaamadahaas oo kale looga shakiyo. Marka waxaa timaada gruub qoladaasi ka mid ah oo dadka ah inay eegaan dhakhtar baa jira oo loo sadgareeyo hawshaasi qabta. Kabacdi dhakhtarkaasi xog ururinta marka lasoo sameeyo qofka looga shakiyo, isaga ayaa wareysigiisi dabagala. Wareysigaasi markuu dabagalo qofka calaamadaha yeesha dhiigga laga qaadaa, koox baa ka qaada dhiigga, kabacdi dhiiggaasi ayaa la baaraa. Baaritaanka waxa ka soo baxa waata bulshada lala wadaago. Bulshadu yaynu u arkin inaan marnaba laga dhignoglu yahay oonan shaqo loo hayaa ayna jirin. Maanta maaha maalintii la isdaliilayay, maanta maaha maalintii la orinayay. Wax shaqada cidda faraha ku haysa waxba ma qabato. Siyaasad wasaaradda caafimaadku ma laha, mana aha qayb kama aha siyaasadda. Laakiin wasaaradda caafimaadku waxay qayb ka tahay, hormood ka tahay badbaadada bulshada. Dadku inay u dhagan nuglaadaan waxa loo soo gudbinayo ee warbixinta iyo talabixinta iyo kahortaga dardaarankaas. Annaguna waxaan diyaar inay lanahay daaweynta iyo baxnaaninta bulshada. Marka ayaan loo arkin in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay tahay mid
oo tacalluqda oo loo riixo xagga iyo siyaasadda. Hawsha kale meesha taalla waxa weeyaan qorshayaasha wacyigelinta. Waxaa jira goobo badan oo lagu kulmo. Dadka waxaan ognahay inaan marnaba la kala joogin, inay marnaba ayna kala tegin. Laakiin dardaaranka iyo taladan soo gudbinayna waxay tahay war hal la kala durqo inta la isku jirsanaya. Waxay sheegaysaa inta uu kusoo gaari karo caabuqaas. Kala duruqaasi wuxuu sahlayaa in aanu ka asiibin caabuqaasi. Sidoo kale waxaan leenahay dadka inta uu asiibay xanuunkani iyaguna niyadda ha geliyaan, taladana ha qaataan in ayna qayb ka noqonin fiditaanka xanuunka. Sababtoo ah waxaan ognahay dhallinyaradu waqtiga age-ga ay ku jiraan ee afartanka wixii ka hooseeya age-ka afartanku in wax badan la oran karo waxa adag. Resistance-ka ay u leeyihiin ama iska difaaca ay leeyihiin. Laakiin waxaa jira dad waaweyn oo waayeela, waalidkii, ubadkii yaryaray naqnaqnaa, dadka xanuunada gaar kale, kuwaasi waxay u sahlan tahay sida caabuqa ay ku qaadi lahaayeen. Hadhow qofku markuu caabuqa qaadana waa waxa ugu sahlan ee dhibaato uu ku asiibayo waa dadka xanuunada la nool yahay iyagu le ee jirkooga ku jira. Marka waxaan fariin inigu ta'kiidinaya, inigu adkaynaya inayna noqonin fariimahan inii soo gudbinaynaa kuwa eeyar la dhaylsado, berina laga dardaar celiyo. Marka arrinteedu waxa weeyaan haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, howlaha bulshada aan u haynaa waa waxaa muuqda ee qorshayaasheeda leh ee runtii implementationka ama hirgelinteedana shaqaale u diyaarsan, xirfadii leh, dulqaadkii leh, goobtiina laga helay ay tahay. Laga bilaabo maalintii caabuqani uu soo baxay ilaa maanta oo aynu joogno, bulshadeennu waxay ka warhaysaa asiibidda dadka uu ku dhacayo. Inna way u geeriyootaa, inna way ka kacdaa oo way ka bogsataa. Hamuudina markaynu leenahay in way u geeriyootaa, xanuunkani ka hortaga leh dhibaatada qofka uu ku keenayo ayaa hadhow ka culus tan marka hore aynu inagu ka taxadirayno in dadka ka dardaar warinayno ama aan ka waaninayn. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa bulshada anigoo ku kalsoon inay fariimaha kala duwan ee loo soo gudbinayo ay qaataan. Nadaafadda ayaa ka kooban. Xanuunkan waxa kaliya lagaga hortagaya waxa weeyaan nadaafadda ka kooban. Waxay diinteennu ina faraysaa annadaafatu nisful iimaan. Nadaafaddu waa qayb bay ka tahay iimaanka iyo diintaba. Marka waxa weeyaan nadaafaddeenna inaad faraha dhaqato, inaad iska ilaaliso wax kasta oo ku asiibaya. Maaha xanuunkan waxaa asiibaya in wax la arkayo ood iska caabinayso uu kugu keenayo ama aad arkayso. Laakiin taasi maxay keenaysaa? Inaad ka hortagtay hadhow toola dhibta uu kugu keenayo ayaa kaa yaraanaysa. Dadka waxaan ku talin lahaa xanuunkan uu ku dhacay ee laakiin calaamada ayna ka muuqan inay guryahooga joogaan si ayna hadhow iyagu u gudbinin. Qof kasta oo xanuunkani jirkiisa ku jiro oonan calaamadaha lahayn oo ayna ka muuqanin oo dushiisa ayna ka soo daahirin waa qof kasta oo gudbin kara xanuunka. Marka gudbinta meel kale ayaan laga eegin. Qof kasta oo jirkiisa laga helo xanuunkani waa transmissionka ayuu qayb ka yahay, gudbintu qayb ka yahay. Marka si aanad bulshada u aafeynin oona gudbintaasi aynu imanin goob kuu cayiman oo adigu aad isku baxnaaniso, isku ilaaliso ayaa qurux badan inaad joogsato oo joogto oo ugu horeeyaan guryaha aad degan tihiin. Caabuqa ama COVID-19 la dagaalankiisu bulshoy ma aha wax fudud. Haddii lagu eego wasaaradda horumarinta caafimaadka waa arrin dhibteeda iyo culayskeeda leh. Annagu haddaan gobol ahaan nahay iyo haddii qaran ahaanba la yahay, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay diyaar u tahay bulshada inay u diyaariso goobo dadkaasi lagala tacaalo. Goobihii waa naga diyaar, agabkii waa yaalla, laakiin bulshada waanada aan u gudbinaynin ku adkaynayna waxay tahay sida aan annagu heeganka ugu nahay inaan dadkayaga u shaqayno, bulshada aan kala tacaalno xanuunkan, iyaguna inay heegan ugu jiraan, inay talooyinkayaga ay u dhignuglaadaan. Qaybta aad ku leedihiin nolosha iyo qaybta aan ku leenahay noloshu waa laba qaybood oo lafdhabar isku ah. Haddaan annagu wakiilla u nahay bulshada uga nahay sidii caafimaad darro aan ugala tacaali lahayn, bulshadana waxaan leenahay iyaguna
haqaatan doorkooga oo ah inayna u dhagay jilaqda ka daayaan hana u dhaga nuglaadaan fariimaha aan u soo gudbinayna xaq uga soo gudbinayna. Ninna ma jecla inay dhibi ku dhacdo, ninna ma jecla faamiligiisa iyo bulshada uu la nool yahay inay dhibi gaadho. Laakiin waxaan leenahay si aanad u arkayn ayaa dadka dhibta ay u gaadhaysaa. Qayb ha ka noqonin adigu inta dhibta ay gaadhayso, si aanad hadhowtoola u eersan inta aad jeceshahay inay dhibaato ku dhacdo. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin.